qabashada doorasho waqtigeeda ku dhacdo iyadoo la fulinayo heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ayaa waxay ahayd qodob ku cad barnaamijka xukuumadda ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu horgeeyey golaha shacabka xilligii uu kalsoonida weydiisanayay. Kalsooni helista kadib waxaa bilowday fulinta heshiiska siyaasadeed ee sida wadajirka u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka, waxaana ra-iisul wasaare rooble uu wareegta ku soo magacaabay guddiga doorashada federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana wuxuu magacaabay xubnaha saddexda ah ee dowladda federaalka lahayd magacaabistooda, kuwaasoo ku biiraya guddiyada doorashada heer dowlad goboleed. Tallaabooyinkan oo lagu filinayo heshiiskii siyaasadeed ee doorashada ayaa ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ku caddeeyey inuu dalku aaday doorasho oo la rabo inay guddiyada shaqadoodu ay qabsadaan. Sidoo kale waxa uu shaaciyey inay ka go'an tahay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa ugu muhiimsan awalan waxa ugu muhiimsan doorashada oo ah sababta aan halkan u soo doortay in doorashadaas ay si xor iyo xalaal ah Yuusuf ku dhacdo. Waxaa jira iyadana inaan amniga doorashada iyo amniga guud dalka wixii laga saaran yahay. Waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan. Waxaan ugu bishaareynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo. Marka isdejiya, qalbigiina khayr u sheeg. Sidee ayay ku timid dooda ka taagan guddiyada doorashooyinka dalka? Ka hor magacaabista guddiyada doorashada heer federaal, madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa magacaabay xubnaha siddeedda ah ee guddiyada doorashada, Xaase Xuseen Mudan, inaysan siyaasiyiinta mucaaradka markaasi ka hadlin, balse ay qayladu isu yeertay markii uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoorqoor soo magacaabay siddeedda xubnood ee qaban doona doorashada Galmudug. Weerar afka ah oo isku dhinac ah haddana kala socda ayay ku qaadeen madaxweyne qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaa la og yahay in siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee mucaaradka ah, kuwaasoo u balatamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ay safaro degdeg ah ugu baxeen dalka Turkiga si ay ula kulmaan qoorqoor, ayna uga dhaadhiciyaan inuu guddiga beddelo una magacaabo xubne iyagu wataan. Tusaale ahaan, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan tegin Turkiga ayaa si weyn la sheegay inuu uga xumaaday in Maxamed Daahir Guuleyd oo isku qays yihiin lagu soo daro guddiga doorashada Galmudug, balse aan bannaanka soo dhigin. Beddelkeedna uu sheegay in xubnaha guddiyada la magacaabay ku wada jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Maxamed Daahir oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaana aan wax xil dowladeed ah ka haynin, ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadka siyaasad ahaan si xoog leh u diidan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale, siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood ka soo jeeda Galmudug ayaa si xoog leh isugu dayay inay culays ku saaraan qoorqoor inuu beddelo xubnaha siddeedda ah ee uu magacaabay, taasoo noqotay mid uu qoorqoor ka biyo diiday. Marka ay tallaabadan ay socon weyday, ayay siyaasiyiinta dhammaantood u ordayay inay madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Waxa ay bilaabeen inay si wada jira u hadlaan, kuna eedeeyaan in xubnaha guddiyada la magacaabay ay ku wada jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda, inkastoo aysan warbaahinta u soo bandhigin magacyada xubnaha NISA ay sheegayaan iyo caddeymo xaqiijinayo, balse waxay u sii gudbeen weerar xoog lehna ay ku qaadeen taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli soo magacaabin siddeeddii xubnood ee qaban lahaa doorashada ka dhici lahayd deegaanadooda, taas oo la'aantood aysan suuragal ahayn in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo ogoraan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa la rumaysan yahay inuu yahay siyaasiga mucaaradka ah ee heysta dhaqaale ku filan inuu doorashada ku geli karo, balse uu ka baqayo in qof xildhibaan ah oo isaga taageersan uunan ka soo bixin Galmudug oo uu ka soo jeedo, maadaama maamulku hoggaamiyo madaxweyne qoorqoor uu u muuqdo mid isaga aan garab istaagaynin. Dhankooda, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cusubla Cali ayaa u muuqda siyaasiyiin si xirfad ku jirta u xudxudanaya madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si ay taageero u helaan xubnaha ay doonayaan inay ka mid noqdaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, doorashada iyo go'aanka fila Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka go'an tahay doorasho waqtigeeda ku dhacda ayaa bishii Juun baarlamaanka hortiisa uga dhawaaqay in dalku uu aaday doorasho isla markaana ay ku dhacayso waqtigii loo qorsheeyey si looga gaashaanto inuu yimaado dib u dhac. Dalku inuu doorasho aadayo waqtigii loo asteeyana ay dhacayso hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa sidaas awgeed aan labada gole
كدب كدواقست مدحوينها إيا إن لا أعدي دورشو وحا حيق كلما دبحارو وحا دورشا دا او دحي الدولة دا دحي إيا الدولة قبلة دا او قدن بين هشيس لوغا غاري نوع الدورشا اللقبان ايو إيا هنناك لو وجهي الدورشا دا اسكو جرتو تن بارلمان كا إيا مدحوينها اسكو سو ودا دوب انتا بدن سياسيين تالنا دا عسنين هجان كا مدحوين فرماجو إيا رئيس الوسارة روب لأيا اسكو دا إيا إنا يسور تاغان ina isan doorashada ku dhicin waqtigii loo astiyay maadaama lagu sii dhawaanayo doorashada isla markaana uu sii dheertaa xubnaha isan jacleysan oo ku jira guddiyada doorashooyinka dalka